dhabahaantii laba jeer baa la riixay qofku ahaana ma sheegi karo hadda laakiin waxay ahayd kulli adoo bilowga orodka anaga wax badan ma taqaanaa ordin bay ahayd marna gacanta la igu riixay marna muxuu ahaa lugaha ma taqaanaa la iga taabtay oo markii koowaad la riixay wax weyn ma ahayn marka waan iska sii watay orodkaygii inaan orodkaygii ma taqaanaa ka haray ma rabin maadaama aan rabin ma taqaanaa orodkaas inaan meel fiican ka galo haddaanan badinin marka markii labaad ee laygu dhacay ayaa mataqana dhib weyn ii keentay waxaan filaynaa dhacdaminka tadaysi loo kuguulaystaada tartanka dhab ahaantii tadaysi iyo aniga waan isgara taagnay orodka markii la bilaabayay laakiin mataqana isaga iyo qof kalentaba horteeda saas u taagnaa marka maanan orodka markii la bilaabay isaga maanan garabgeli karin sababta qofba isaga saas garab taagnay anigana waxaan ku jiray dhexdooda marka waxay noqotay waxoogaa markuu orodkiisa wacday baa qof lugahayga taabtay kadibna orodkii baa iska sii watay haddana markii dambe gacmaha qof ay igu riixay laakiin qofku ahaa mid in sheegi kara sababto amaba dhinacyaha ma fiirinaysa markaa ordaysa in maadaama saabkani uu noqday saab aada nasiibkaagu xumaa dhaawacasna kusoo gaaray in tijaabooyin kale aada samaysid oo aada ka qayb gashid tartamada kale insha allah mataqaana aada ayaan u jeclay inaan tartamo kale ka qayb galo sababtoo ah tartankan hadda ka qayb galay ayaa wuxuu aada igu dhiirigeliyay inaan mar kale kusoo noqdo aniga oo mataqaana sidana hadda ahay si ka fiican ah ugu dambeyntii dhallinyarada soomaaliyeed ee da-daada camala maxaad kula talin lahayd maadaama maanta ay ku kala ordayeen eritrea iyo kenya iyo ethoobiya oo iyagana dad dhallinyaro ah maxaad kula dardaarmi lahayd dhallinyarada soomaaliyeed kuwa qurbaha ku nool iyo kuwa soomaaliya jooga waxaan kula dardaarmi lahaa dhab ahaantii dhallinyarada soomaaliyeed waxay jecel yihiin banooniga mana aan arag mataqaanaa qof soomaali oo banooniga meel sare ka gaaray oo laacib noqday ama mataqaanaa magac weyn ku yeeshay banooni laakiin sidaan u ognahayba orodka mataqaanaa dad badan ayaa la yaqaanaa sida cabdibile dad badan ayaa kusoo baxay oo soomaalida ka mid ah orodka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xiriirka ciyaaraha fudud iyo dadka mataqaanaa kasoo qayb galay maanta ee daawanayay masabootigaraynayay sacbinayay calamada watay waxaa kaloon u mahadnaqayaa mataqaanaa macalinkayga sanay oo isagana aada mataqaanaa maalintan maanta ee kusoo dadaalaya inaan gaarno waxaa kaloon u mahadnaqayaa tv ga universal oo maalintii aan imaanay bamigam saddex maalin ayaa hadda joognaa maanta kula saddex maanta mataqaanaa nadaba socday iyagana oo nudadaalaya xaggooda naga caawinayay ayaan u mahadnaqayaa kuwaran calanka soomaaliya oo ka dhexloolanaya konton waddan oo soomaaliyana ka mid tahay maxaad dareentay wallaahi waa markii ugu horeysay ingiriiska ku dhacarka caalamo fara badan oo ka dhexloolanaya calanka soomaaliya waxaaba is dhahayba kii soomaaliya u baabaayba laakiin haddeerta rijaabii gashaba oo dhahayba waddanka soomaaliya dib ayaa loo nooleyn karaa dad fara badan inay kusoo qayb geli karaan xafladan dhacayso caawa maadaama ay tahay maanta ay tahay maalin aada u farxad badan dadweyne fara badan oo soomaaliyan aa ku dhacarkay ayanka oluxaya calanka soomaaliya isku jiro ka waran ugu dambeyntii maxamed oo media noo sheegay in uu laba jeer markii ugu horreeyey isku dhaceen orodyahan kale markii dambena nin kala tuuray oo la baarayo ka waran dareenkaaga arrintaasi wallaahi anigoo sugaya maxamed oo daawanaa dhahayba kaalinta koowaad ayuu geli doonaa ayaa markuu dhaqaaqaba daqiiqada kadib kala tuuray inkastoo dhaawac soo gaaray oo ka qayb geli waayeyna kadibna taas aada ayaa ugu xumahay insha allah nakistema imaan doontaa hadduu adduunka nagu nool yahay wuuna qaadi doonaa ugu dambayntii tartankani orodada hafmaaradoonka adduunka ee lagu qabanaya magaalada birmingham kuna tartamayeen 200 oo orodyahan 50 waddan oo caalamka ay ka kala socdeen soomaaliyana ay ka mid ahayd calanka soomaaliyana oo sida aad u jeedaan ka dhexloolanayo tartankan orodada ciyaaraha adduunka ee magaalada birmingham ayaa ugu dambayntii waxaa ku guulaystay kaalinta koowaad orodyahanka u dhashay dalka eritrea tadaysi oo 3 jeer oo hore kor u qaaday tadaysi oo dalka eritrea u socda ayaa sanadkani waxa uu ka dhigtay markaasi tii 4aad kaalinta labaad ayaa waxaa galay dalka kenya halka kaalinta saddexaadna uu galay dalka maraykanka oo 17 sano ka hor nin caddaan ama nin maraykan ah uu ciyaaraha haaf maaradoonka adduunka ku guulaysto si kastaba ahaatee ciyaarahan orodada ayaa waxaa ka soo qayb galay soomaali aad u fara badan muujinaya dareenkooda iyo shucuurtooda ku aadan maalinta maanta iyo in ay arkaan calanka soomaaliya oo ka dhexlulmaya orodada haaf maaradoonka adduunka ee ka dhacaya magaalada birmingham gabdhaha orodada adduunka ee haaf maaradoonka magaalada birmingham ee qaaday gabadha u ordaysay waddanka kenya
دنگا كله تي في بي يونيفرسال او سي حب سميله سدح دي مالنا سو نافي اندو سوداي بل ان او ان او كسو غدبيو اوردادن اي هلك اي مريا ايا وها دنگا كله يا عاوناي انجير يوسف علسو ايو حسين شريف دكتور فني او ان ماركاسي اوما حد علينايو واني بحضه تي في بي يونيفرسال محمد علي نور يونيفرسال تي في برمنغهام.